رحمة الله تعالى وبركاته هل كان ما أنتوا حنو يسوون مي إن أنو ورجينو لحقتي أنو كسر قرنية دتك سوماليد يي سومالان يكونول تورونتو لحقت هسه قيمة الدنيا هاي تدبير تدباتن كون تدبات بقول أفرتني أفر دبي لباتني أفر سنتي أو يو إس دولار تاسو ديغانتا بقول iyo 2820 iyo 2 Canadian ah lacagtaas oo meelo badan aan ka soo gurnay oo ah magaalada Toronto waxaan ku wareejinay gudida taakuleynta waahan oo la socdo Sheekha Barbrawi lacagtiisa sanamaanta ugu wareejinay waxaan hadda ku wareejin doonaa inuu hadlo khadar oo ka tirsan jaaliyada Toronto assalaamu alaykum assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh aniga ku hadlaya magaca jaaliyada Soomaaliland ee Toronto ahna gudoomiyihii waxaan maanta wareejinaynaa lacagta walaalkay Cabdirashiid sheegay halkan ku qoran waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto oo u mahadnaqo dadkii muxsiniinta ahaa ee Soomaaliyeed iyo kuwii Soomaaliland odayaashii dumarkii dhalinyaradii iyo guud ahaan jaaliyada Soomaaliland waxaan ku wareejinaynaa halkan uu nagala joogo gudoomiye ku xigeenkii gudida suuqa waahan dibuliska suuqa waahan ganacsatada isxilqaamay iyo kan waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa shaqadoodii iyo hawlahoodii inay tan u dayaceen waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanadka haydin saaro gudida shuyuuqda iyo ganacsatada balle Sheikh Ismaaciil baan ku wareejinayaa imka بسم الله الحمد لله رب العالمين إلهي بينو مهدنقنا مركة هراء ما أنت واي بشو تهاي أفر بشي تطبات وحنو هلكن كلاو ريقنا جاليادا رئيس ومالي لان كورنتو ترنتو أي متليان عبد الرشيد يخضر وقدوم يخضر ونالكشوغة رنتي lacag taasi la soo gaarsiiyay 77 kun iyo 744 dollar annagoo gudida ganacsatada iyo culimada ayaan maanta kala wareegaynaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa lacagta ay soo gaarsiiyeen iyo waqtigooda ay galiyeen ay ugu soo deeqeen walaaladood Ilaahay waxaan leeyahay khayr badan hadii siiyo dadkii soo ururiyay dhamaan hablo iyo rag lahaaba waxaan leenahay Ilaahay halkii ka soo saarteen Ilaahay wax ka dhaamahay ku bedelo dadkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatanayna waan u duceynaynaa waxaan leenahay lacagtaas wayna soo gaadhay insha Allah waxaanu gaarsiin doonaa halkii ugu soo tala gasheen ayaan insha Allah ku reejin doonaa sheekhan insha Allah ku reejin doora oo dadka u duceyn doona muslimiinta ee soo ururiyay sidoo kalmadii soo jira sheekh Cabdullaahi Barbrawi insha Allah الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه سلم تسليما كثيرا سيدا الشيخين قدومي خضر يو ولالكين عبد الرشيد وحلعك تردن تدبيت تدواتن ككون تدواب غلي أفري أفرتن ديبي أفري لباتن أي كوريتي ينقودي دا قناستا دا يعولي مدا قرقار كسوق واهين ما أنتو تاريخ دا يتاي أفرتي بشي تدوات لبكون يلا بي لباتن waxaan la wareegay saad maqliisteen gudoomiye ku xigeenka gudida Sheikh Ismaaciil Cabdi Xasan iyo aniga oo xubin ka tirsan gudida awalan waxaan u mahadnaqaynaa una duceynaynaa labada walaal ee qiimaha badan ee lacagta ka soo shaqeeyay soo urinteeda nana soo gaarsiiyay jazakumullahu khayran billah dadka muslimiinta ee qaybaha kala duwan leh ee lacagta soo ururiyay iyagoo walaalahood u damqaday jeclaadeenaa inay caawiyaan oo taakuleeyaan iyagana arintaa waa ku hambalyeynayna waanaan u ducaynaa waxa leena jazakumullahu khayran waja'ala allahu dhalika fi mizan hasanatikum ilaa jaray in kaga abaal mariyo khayr dunyada akhiraba mizanka hasanaadkana maalinta aad ka loo baahan yahay ilaahay idin saaro ilaahay idin ku barakeeyo diinta dadka xoolaha ilaahay subxana wa tacaala adduunya aakhiraba idin ku barakeeyo idin ku dembi dhaafo masaa'ibtii balaayooyinka ilaahay idin kaga ilaaliyo ilaahayna subxana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa ducadaasi uu aqbalo sallallahu calaa nabiyyina muxammadin wa calaa alihi wasaxbihi wasallam tasliiman katiira lacagtan waxaanu ka soo gurnay dadkii shicibka ahaa waxa kale oo jira masaajidada magaalada Toronto oo runtii ugu horreeya masjid Abu Hureyra oo masjid weyn ah iyo masjid Khalid bin Walid iyo masaajid kale oo badan oo iyaguna lacag runtii aad u fiican soo guray kuna soo hagaajiyay ururka la yiraahdo Humanity Relief International oo uu ka yahay CEO Xasan
cusmaan ninkaasoo isaguna runtii shaqo badan qabtay soono wada lacagtaa barasaaskii soo marinaya tayadi iyo taasi way kala duwanaantan si caadi aan u keennay taasi laakiin waddada sharciga ahayd bay soo maraysaa iyadana waxaan rajaynaya inay wax badan ka tari doonto oo iyagana ay noqon doonto lacag runtii tayadan kabal badan oo wax weyn u tari doonto dadka maanta insha allah iyaga qolada masaajidkana waxaan leeyahay si fiican baa wax u qabateen u ururiseen abu hureyra iyo khaalid iyo saddexda masaajid ee kale ee magaalada toronto ku yaala aad baa u mahadsantiin jazaakum allahu khayran